wasaaradda cadaaladda oo qaafta iyo arrimaha diinta Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qabatay kulan looga hadlayay sidii loo caawin lahaa caruurta agoonta ee ku nool magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Kulankan oo ahaa mid ay hay'adda SAFE ka kaashanaysay wasaaradda cadaaladda ku soo bandhigtay 5 sano ee la soo dhaafay waxay u qabteen caruurta agoonta. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda Jubbaland Maxamed Yuusuf Cumar, gudoomiyaha maxkamadda Racfaanka Nuur Salaad, agaasimaha wasaaradda cadaaladda, culimo iyo haween. Qaar ka mid ah culimadii ka soo qayb gashay kulanka ayaa ka sheekeeyay xaqa ay leeyihiin agoonta, sidoo kalena u mahad celiyay wasaaradda cadaaladda shaqada wanaagsan ay u hayso bulshada. Laga wada hadlo caruurteena iyo haddii la agoonteena iyo haddii la dhalinteena ee wasaaradda ahayn amaba haddii la wada jirbinaysay caruurta dhan ee Soomaaliya diinta Islaamka oo dhan wasiirka ka ahay Jubbaland. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta annagoo dalalkiya annagoo hooyooyinkiya iyagoo dhalinyaradiitaa iyo waxayna u diidataa in maanta magaalo yeero. Haddii aan isku dankanno oon isxidhiidhino oo isdhaqaalayno oo ka tabarta yar loo dhaqan celiyo, ka goomoon la garab qabto, ka baahan wax la taro, ka bukaan maaragtay la dhaqaaleeyo, macnaha la booqdo, islaamkeennu waxa weeye waa shaamil. Dhanka kale waxaa isna madasha ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda Racfaanka Jubbaland Nuur Salaad. Sharaf bay noo tahay inaan ka qayb galno shirkan muhiimka ah ee wanaagga iyo istugtaageerida bulshada Soomaaliyeed looga hadlay. Aad baan u soo dhoweynaa. Si aad ogtihiinba ummaddu way isku tiirsan tahay dadka masaakiinta ah ee agoomaha ah ee shareecada Islaamkuna ayna fartay in la caawiyo la garab istaago ilaa ay ka noqdaan dad qaangaar ah oo awooddooda iimaankooda maskaxdooda wax ku qabsan kara. Marka waxaan bogaadinaynaa wasaaradda cadaaladda iyo diinta oo qaafta iyo hay-addan SAFE programkan ay wadaan oo ay iska kaashanayaan muhiimadda uu leeyahay bulshada uu leeyahay. waxaa kaloo maganaysaa bogaadinaynaa in arrimahan ay wasaaraddu waddo ay yihiin lafdhabar bulshada horumarkeeda iyo in ay bulshada noqoto bulsho maganaysaa isku tiirsan waxna qabsan karta. ugu dambeyn wasiirka wasaaradda cadaaladda oo qaafta arrimaha diinta Jubbaland Maxamed Yuusuf Cumar ayaa ka warbixiyay kulankan iyo ujeedkiisa. marka anaga soo ka koobayno waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano muhiimka ay leedahay barnaamijkan mashruucan sida hore loo tilmaamay culimmada aad ugu warantay ma rabo inaan sii galgalo. sidoo kale gudoomiyaha hadda ugu dambeeyey gudoomiyaha maxkamadda Racfaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland Nuur Salaad, dhammaan inta hore u soo hadashayba waxaad runtii ka hadasheen barnaamijkan xilka naga saaran gaar ahaan inaana dayacin heer mas-uul, heer waalid, heer shacab kale. haddii ilaahay kalaamkiisu noogu tilmaamayna aan ku qasbanay inaan raacno iska dhaaf inaad wax siisid kale ee dadkaas agoonta ama masaakiinta. waxaa kaloo muhiim ah sida suuradda inoo tilmaamayso aayadaheeda ka mid ah in qofka xitaa uu yidhaahdo ummadda waxaa loo tara masaakiinta waxaa loo tara uu dadka ku booriyaa wax weyn ah gacantiisana wax ka bixiyo. sidaa daraaddeed waxaan u baahanahay mashaariic ahaan hadda socdo qeybahan hadda ugu muhiimsan ee wasaaradda ee gacanta ku haysa waxaa ka mid ah taakuleynta dadka tabarta dara si guud. waxaa ugu horeeya agoonta, waxaa ku xiga dadkii hadda aadka laga hadlay oo ansaaki loo sameynaya gaar ahaan maxkamadaha ay u sameynayaan galdacweedkaas ee masaakiinta, xagga wasaaraddana ay u sameynayso inay u hesho qareeno u doodo dadka masaakiinta ay ka bixiso shahaas intii ay hoosha ay ku guda jiraan. sababtaas waxaa loo yeeraa dadka kaalmi u baahan. waxaa la rabaa qofkan aabihii joogo oo dhaqaalaha haysto iyo qofkan kaloo masaakiinka ah oo waxba aan haysan ama agoonka ah ama maskiin ah ama baayaha gaarka waxaa ka mid a qofka inuu dhalaan yahay, lugu la'aan yahay, adig wax walbo noocaas oo kale ah, inay intii la tarik intii la awoodo in laisla ekaysiyo oo kor loo soo qaado. sababto hadda annagu waa noolnahay beri haddaan dhimanno waxaan u baahanna maxay ilmahan in la daryeelo maaha miya. sidaas waxaan ku heli karnaa intaan hadda annaga noolnahay inaan ilmahaas agoomaha aan daryeelno. Cabdiqaadir Axmed Cali, Telefishinka Jubbaland, magaalada Kismaayo.